barakac ayaa ka socda deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose kadib markii al-shabaab ay kordhiyeen weerarada deegaankaasi iyadoo deegaanka dadka ku noolnaa ay dhibsanayaan weerarada ay ka jawaab weeraradaas ay soo qaadeen al-shabaab jawaab celinta ay geysanayaan amisom oo iyadu madaafiic halkaasi ka geysanaysa sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga cabdiweli cali online kadib markii ay noqdeen kuwa sii kordhaya weerarada al-shabaab ee saldhigga ciidamada amisom ku leeyihiin duleedka deegaanka ceelasha biyaha ee arbacow ayaa dadka qaar ee ku dhaqan ceelasha waxa ay bilaabeen inay iskaga barakacaan guryahooda cabsi ay ka qabaan in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalada ku soo lalaabtay deegaankooda waxaana dadku ay kuu sheegayaan in dhib weyn ay ku qabaan madaafiicda ciidanka amisom ay ridaan xilliyada habeenkii kuwaas oo xalay weeraray al-shabaab ku soo qaadeen saldhiggaas kadib si weyn looga maqlayay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa arrinkaa nala wadaagay weeraro meeshaan habeen kasta waxbaa ka dhacalay lasoo weerareed waqti dambe aheed dadku waa maqlayeen afbaaqa waaxid marka xaaladda kolaaawaxay gaaray laqlaqooda dhimashoa lu sheegay oo arrinkaas guryada u tagtay marka waqti dambedin badan weerarka waa aad deegaanka arbaho iyo ceelasha biyaha maada waa ka maqlay danku lahadlaay guryahaas ka jirna xaaladda degan tahay oo xaaladaha waa diga isku badaa laakiin cabsi badan habeenkii shaqda haddii la gaara wax dibleen maqlaa marka inaan ka guurnaabanna cabsideeda ee ballaaran aan ka cabsiqalnaaba marka tuuga saarta iska badaan laakiin isbuucii afar maal waa la soo weerara meesha arbaho ma bara wallaha dadka xoogiisa kuley sida cadiigara mar kale weerar u dhaa waxay u badan in la waayo jid joogta cabsi dadki masay hayaan habeenkii ataa dadka qaarkood waxaa lagu sheegay in guryahooda kulad ay noqoto si ay u gabaaqaan dibkaas haddii ay soo qaatay marka xaaladda meo waa akrinta waa akrinta cabdiweli cali online shabakada wararka kulmiye gobolka shabeellaha hoose wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidanka nabadsugidda galmudug ay diideen munaasabad ay ku qabsan lahaayeen ururka ahlusunna waaljamaaca iyadoo dhinaca kale xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen ahlusunna ay guddiga farsamada galmudug ku eedeeyeen inay ka socon laadahay dhismaha maamulkaasi warbixin arrimahaasi la xidhiirta waxaa magaalada dhuusamareeb ka soo diray maxamed cabdiweli tooxow hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada dhuusamareeb ayaa joojiyay xafladda aqada ah oo lagu soo dhoweynayo labaatanka xildhibaan ee ahlusunna waaljamaaca amarka lagu joojinayo munaasabaddan ayaa lasoo gaarsiiyey qabanqaabayaasha munaasabadda iyo maamulka goobta lagu qaban lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa soo gudbisay ahlusunna oo maanta shir ku qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa si kulul waxay u eedeeyeen guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug xildhibaan shaacir sheegu maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ahlusunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug ay caqabad ku yihiin doorashada galmudug sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ay soo gudbisay ahlusunna aysan saameyna ku yeelan doonin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug macalaasaf waxayna saameynaysa male shuruudaha shalay soo baxeen annaguna daraad baa wax lasoo magacaabay xildhibaanadii waxba nagama quseeyaan mar walbana annagu waxaanu aragnaa guddiga farsamada inuu caqabad ku yahay doorashada iyo geedisocodka doorashada madaxtinimo ama xildhibaanimo ama madaxweynenimo ee galmudug guddiga farsamada ee galmudug ayaa caqabad ku ah ayaan maanta caddaynahayaa sababtu waxay tahay waa markii saddexaad ay carqalad gelinayaan intay jadwal soo saaraan ay caburinahayaan inay caburiyaan rabaan doorashadii hoggaankeeda ayaga ay qabtaan siday rabaanna ay u maamulaan guddiga farsamada shala shuruudaha uu soo saaro waxaa ku jira shuruudo aan quseynin doorashooyinka galmudug ee ay quseeyaan doorashooyinka federaalka dowlad goboleedyada markii laga samaynahayo guddiga caburin boo wadaa kala dirid boo wadaa maamul ma wado guddiga ayaa caqabad ku ah inay doorasho ka dhacdo halkan meelay arrintan ka wadaanna ma garan karna iyo cidda ku saacidaysa guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug ayaa soo saaray shuruudo adag oo looga baahan yahay dadka doonaya in ayaa ka mid noqdaan baarlamaanka galmudug iyadoona arrintaasi ayaa ka hor yimaadeen hoggaanka ahlusunna waaljamaaca ahlusunna ayaa war qoraal ah oo ayaa soo saareen waxa ayaa ku sheegeen in guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug aysan wax shaqo ah ku lahayn labaatanka xildhibaan ee ahlusunna ayaa soo gudbisay dowladda soomaaliya ayaana weli ka hadlina liiska ayaa soo saareen hoggaanka ahlusunna waaljamaaca ee ku saabsan xildhibaanada labaatanka ah
magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug iyadoona si aada loo adkeeyay ammaanka magaalada. Maxamed Cabdulli Tooxu, idaacadda Kulmiye, dhuusamareeb. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in qodobo ka hor imaanaya dastuurka dalka lagu daray maamulka maaliyadda dalka, kaasoo dhowaan ay dib u soo celiyeen golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jinti oo ka mid ah guddiga maaliyadda ilaa xisaabtanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayuu sheegay in golaha aqalka sare ay ku soo dareen sharcigii maamulka maaliyadda ee dalka, kolka ay milmirinayeen qodobo ka baxsan sharciga, sidaa darteedna ay keentay in maanta mar kale milmirintiisa ay u fadhiistaan golaha shacabka. Xildhibaan Jinti ayaa shaaca ka qaaday in golaha shacabka marka hore si hufan ay u akhriyeen sharciga maamulka maaliyadda ayna u milmariyeen, balse aqalka sare buu ku sheegay inay ku soo dareen qodobo dhibaya dastuurka dalka sida uu dalka u dhigay. Aqalka sare ayaa wax ka beddel ku sameeyay sharciyada maamulka maaliyadda iyo midka shirkadaha. Intaa kadib dib ayay ugu soo celiyeen golaha shacabka si ay u beddelaan deedna ay u meelmariyaan. Sharciyadan ayaa la xasuustay in aqalka sare iyo golaha shacabkuba ay wada meelmariyeen bilowga bishan aynu ku guda jirno ee December. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda marka la ansixinayo kalantay in marka hore ka horta wasaaraddu marka ay soo bandhigto budgetka ay soo diyaariso iyadoo la tashanaysa bay dhaheenay labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa kaltay soo dhaheenay markii la ansixiyana inay labada gol markii ay golaha shacabka ansixinayan xagga lay ansixinay adiga arrin badan oo soo kalento u badan dhowr qodob kalento siiqadii ay bedeleen dastuurka xataa sax kuma aha. Maxaa yeelay masalan markii maaliyadda loo fiiriyo sharciga wasaaradda iskale ama aan dhaho xukuumadda iskale baaka soo gudbinayso annaga waxaan leenahay ansixinta iyo wax kala bedelka wixii aan u aragno oo guddiga muxuu ahay baarlamaanweynaha ay u arkaan inay yani ama ku ziyaado tahay ama ay qodob ku qaldan tahay saas weye. Laakiin waxaan ku dhahay annaga sharciga si uu qabay baan ku waafajinay sana isu haysanay, laakiin aqalka sare kusoo daray qodobba aniga aan isleeyahay sharciyan sax kuma ahayn. Markaad maaqaan siiqada miyaanan laisla fahmin mase sharciyada kala ah maamulka maaliyadda ee dalka iyo midka shirkadaha ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu saxiixo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaa kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga ah si loo dhaqangeliyo. Banaan bax lagu dalbanayay in mar kale la sii daayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Cumaan ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkani ku soo diray wariyahayaga Libaan Cajiib Xaaji. Isu soo baxaan oo ahaa mid loogu dalbanayay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ka qayb qaataan siideynta dhalinyaro ku xiran dalka Cumaan, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha burcad badeedda Soomaalida. Isu soo baxan ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka kala yimid koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dalbanayay in la soo daayo dhalinyaradaasi oo muddo ka badan 11 sano ku xiran dalka Cumaan, kuwaasoo ay sheegeen inaysan garanayn waxa lagu haysto, waxayna ka codsadeen madaxda dowladda inay dadaal xoogan ay ku bixiyaan sidii xurriyadooda ay u heli lahaayeen dhalinyaradaasi oo horey dowladda Cumaan ay ugu eedeysay inay ka tirsan yihiin burcad badeedda Soomaalida. Qaar ka mid ah helada dhalinyaradu ay ku xiran yihiin mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Cumaan ayaa warbaahinta u sheegay in dhalinyaradaasi aysan ahayn kooxaha burcad badeedda, isla markaana si sharci daraa in muddo ay ugu xiran yihiin xabsi ku yaala halkaasi, waxayna ka dalbadeen madaxda ugu sareysa dalka inay ka qayb qaataan sii doontooda. oo kalluumaysatada oo xaq darrada lagu xiray oo madax laga garaacayo, waxaanu doonaynaa si degdeg ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Raxaasan Cali Khayre si degdeg ah inay ugu soo daayaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare, in la ii soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan wiilasha Soomaaliya la dhibaataysa. Sidoo kale codsanayaa madaxweynaha, waa ku celcelinayaa Maxamed Cabdullaahi, waa ku celcelinayaa inay noo soo daayaan hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibban baahay wiilkaas yarka oo hooyada u tahay. Intoo kale waa la mid gabdhaha anoo kale taa saas kale nimankoodu u xiran yihiin. Waxaan halkan isugu nimid mudaharaadka ah wiilasheena Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala xiran, gaar ahaan wiilasha Cumaan ku xiran oo lagu xukumay 26 sano, kuwaasoo ku dhibaataysan xabsiyada ay ku jiraan. Waxaan codsi ballaaran u direynaa dowladda Soomaaliya, dowladda galmudug iyo dhammaan dadweynaha
دادك دي بدا جرا دولة دا بطلان لما وحان عطسي بلارن ادرينا هدانا شعب كرير قل مدوك ان يرقوا رب بلان با ان ويلشا صوماليات كو نباتيسن حبسية با ان ادونك غارهان كو عمان كو نباتيسن محان كو اجردل كاي نباتي دا كو هايستان شان نكا نماتي اللي بن عجيب حاجراد وكل ميق قال كاي markana hadii aynu eegno Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii ka dhashay magacaabista gudiga doorashooyinka Soomaaliland waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in xalinta khilaafkaasi loo marayo wada sharci ah wariyeena Ilyas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa arintaas nooga waramay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaflada ama bandhigga lagu furayay wax soo saarka warshadaha Soomaaliland iyo ganacsiga Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in la xalin karo khilaafka u dhaxeeya xisbiga mucaaradka gaar ahaan ka dhashay komishanka doorashooyinka cusub madaxweynuhu waxa uu sheegay in khilaafkaasi lagu xalin karo ama lagu xalin karo arrimaha sharciga Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in si miyir qaba uu loo baahan yahay in lagu galo xalinta khilaafkaasi wax walbana ay hagaagayaan si doorashooyinka la filayo Soomaaliland in golaha deegaanka iyo wakiilada la qaban doono isla markaana khilaafkaasi marka la dhameeyo waqtiga rasmiga la sheegi doono doorashooyinka la qabto darad ayuu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi la kulmay labada gudoomiye xisbiga mucaarad ee Faisal Cali Waraabi Cabdiraxmaan Cabdillaahi erro waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka sidii loo dhaafi lahaa caqabadaha hor yaalla ee commission-kan cusub ee madaxweynuhu isla shalay waxa uu la kulmay xubnaha commission-ka cusub ee doorashooyinka Soomaaliland ee la dhaariyay bishii hore isagoo ka hadlay sidii uu qabsan lahaa doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee muddo dhaafay ee Soomaaliland la filay ayaa laga qabtay marka ilaa iyo hadda waxa socota sidii doorashooyinku loo saari lahaa xoog ay qabsoomaan xisbiyada siyaasadda Soomaaliland wadan iyo fulmiye iyo cidnaa ilaa iyo hadda way isu soo dhawaanayaan markaad eegto kulamada yeesheen saddexda gudoomiye xisbiga madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbiga mucaarad iyo kulan ku shalay madaxweynuhu la yeeshay commission-ka cusub ee doorashooyinka aad buu maadsan yahay wariyaha nooga soo warama magaalada Hargeysa Ilyas Cabdi Cali shacabka magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhibaatooyinka ay ku qabaan isticmaalka wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar sidoo warkani noogu soo diray wariyahayaga Bashiir Cali Zaahir qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa ka hadlay wax qabasho la'aanta maamulka Hirshabeelle wadada laamiga xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho kaasoo mar walba saameyn ay ku yeelato fatahaadda wabiga Shabeelle go'doon la magaalada Jowhar ay gasho meeshada magaalada Jowhar ayaa sare u kacday waxana ay tilmaameen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in maamulka Hirshabeelle uu 3 sano jirsaday